السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال ملك سوى شوكتان كسو دوادا برنامج كان غاركا او اي نوكو ايغي نو حالة ددتك مسلمين تا اي دلكان مرايكانكا غارهان ددتك صوبانيات حلي لغو قدو جيرو بيشا براكيسان اي رمضان اي واحا جيراهان جبادو سو غاريا غاركم دا مساجي دا مغالا دا كولومبوس اي صوماليدو اي لادهي ايوكوا كلابا sadaba si aynu ugu kuur galno xaaladahaasi jira ayaan waxaan u booqanay mid ka mid ah masaajidda magaalada Columbus oo ah masaajidka Abu Bakar Siddiq oo ku yaala galbeedka magaalada Columbus waxaynu la kulanay agaasimaha guud ee masaajidka Abu Bakar Siddiq Sheikh Khurshid Nuuh oo ah isla markaana afayeenka dalada ay ku mideysan yihiin masaajidda magaalada Columbus ee Soomaaliyeed ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan SICO kadib qaraxyadii ka dhacay dalkan Mareykanka 12kii bishii September sanadii 2001 waxa guud ahaan dalka Mareykanka iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah ku soo kordhiyay Islaam nacaybka iyo waliba dhibaatooyin loo geysanayay dadka muslimiinta si guud iyo si gaar ah hadaba marka loo eego dhacdooyinkaas iyo kuwii ugu dambeeyay ee ka dhacay wadanka New Zealand oo lagu laayay dad muslimiina ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa Sheikh Khurshid Nuuh bal sida ay tahay xaaladda dadka muslimiinta guud ahaan gaar ahaan midda muslimiinta Soomaalida Sheikh Khurshid ku soo dhawow barnaamijka bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sida ay xaaladdu haatan tahay بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام بعد وان دوا هاي وحان الرنتي وهم بليين يا بهذا اس ان تي في هاوش قيم كي مجتمع الصومالي دو هايان ان رنتي بشن رمضان waxay ka duwan tahay bilihii Ramadaan ee horeynu arki jirnay laakiin si guud marka loo tilmaamo waxa muhiim ah inaannu fahanno dareenkan ka dhanka ah dadka muslimiinta ah ee afka qaladna islamophobia lagu yiraahdo maanta wuxuu ka xun yahay maalmihii ka dambeeyay dhacdadii xumeyd ee September 11 waxaana keenaya waxyaabo badan oo ugu horeeyo in ay tahay markii ugu horeysay inaan arkayno maamulka dalkan ugu sareeya oo runti si aan gabasho lahayn aad moodo in uu u buunbuuninayo naciibka ka dhanka ah guud ahaan dadka soo galootiga immigrantka liira gaar ahaan dadka muslimiinta ah islamophobia marka dareenkaasi waxa weeyaan runti muassaso xoog badan oo balaayin dollar leh siyaasiin xoog badan oo la yaqaan oo idaacadaha u waaweyn dalka Mareykanka iskale ma aragtay xarumaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha bixiya taas marka waxay keentay in iyada oo markii horeba ay daraasadku sida Center of Social Policy and Understanding ay sheegayso haddaan soo xogto directorka Dalia Mujahid oo ahaan jirtay la taliyaha arrimaha islaamka madaxweyne Obama in 72% la gaarsiiyo mujtamaca Mareykanka ah inaanay aqoonba u lahayn islaamka iyo muslimiinta bal waxaad ka fikirtaa waddan dhan oo 72% aanay weligood la kulmin qof muslimna weligoodna aanay la sheekaysan qof muslimna islaamnan waxba ka aqoon haddana la koraya ama la nool waaqican islamophobia waxaanu garanaynaa marka saameynta xoogga badan ay ku yeelanayso dadku si ay u fikiraan taas baa marka waxay keentay in daraasaadku ay oranayaan 51% ilaa 52% mar rabaan dadka Mareykanka inuu qof muslimna daris la noqdo mar labaad waxaanu arkaynaa saameynta islamophobia ay keentay waxay kaloo isla daraasadaas u tilmaamaysaa in ku dhow 46% bay yiraahdaan ay dadka waddankani aaminsan yihiin in annaga muslimiintu aanu ka soo horjeedno qayimkooda ama values waxa la yiraahdo waxa marka meesha aanu ka garanaynaa in runtii loolan adag oo muslimiinta hor yaalla hadday noqoto shaqo raadiska shaqooyinka raadsanayaan hadday noqoto guryaha laga kareynayo hadday noqoto xitaa gabdhaha muslimiinta ee maaragtay xijaaban harassmentiga ay la kulmayaan taa marka aanu marka sheegno waxaanu arkaynaa in muslimiintu marka runtii bishan Ramadaan ay la nool yihiin waaqica waxaa mid ay daba taalo marka dareenkaasi wuxuu keenay ama uu hooyo u noqday ururo fara badan oo xag jir ah oo ka wada siman naciibka islaamka haddaanu qaar ka magacaabno waxaa ka mid ah Blackwood Surveillance Squad urur la yiraahdo oo hadda soo baxay oo laamaha amniga FBI-da u yiraahdaan waxaanu ogaanay in ay xubnahoodu 500 oo qof ay kor u dhaafayaan xagga social media waxay ku midoobeen naciib muslimiina waxyaabaha laamaha amniga ay la wadaageen waxaa ka mid ah in runtii ay
naqshadeeyaan masaajidu sidee u eegihiin saacadaha muslimiintu ay tukadaan meelaha laga soo galo bal ee waliba ay dhahayn labada masaajid ee tusaale ahaanta u soo qaateen midii wuxuu ku yaala gobolkan Ohio ma naqaan masaajidka uu yahay midka kalena gobol kale ay dhaho la yiraahdo waxaad marka arkaysaa in dadka muslimiinta runtii ay yihiin dad khatarta wajahaya waan u soo laaban doonaa hadii ay jiraan xiriirada la sameeyeen laamaha amniga ee magaalada Columbus ma jiraan hanjabaado toos ah si dadban iyo si toos ahba oo idin soo gaaray ka masjid Abu Bakar Siddiq ahaan oo laydin kugu sheegayo in dhibaatooyin laydin geysan doono runtii Ilaahay fadligii horta ma aanan arag wali fariin toos oo anaga naloo soo diray oo hanjabaada oo masaajidka soo gaadhay ma jirto laakiin mararka qaarkood waxaa jirta in ay soo dhacaan waraaqo ay ku sawiran yihiin masalan ninkii dowladda Mareykanka ay dhashay Osama bin Laden la oran jiray oo kale waraaqo ay ku qoran yihiin noqo qof u hoggaansan maaragtay diinta Nabiyullaahi Ciise si marka hadalka u dhigayaan inta aadan halaagsamin marka waraaqaha waxaanu de kulay la wadaagnaahay adahan keer oo kale oo laamaha amniga u sii gudbiya waraaqahaasi waa jiraan laakiin taleefan ama fariin adagu anaga noo soo dhacday reer Abu Bakaran ma jiro waxaanan islayay bifadlillaahi tacaala runtii dariskeena iyo laamaha amniga iyo runtii ma aragtay dadkan kala diimahanahay taxaluf adag oo community-ganu ay la sameeyeen yaa Ilaahay shukadii runtii ma aragtay waxyaabaha sababay baan oran karaa marka maadaama ay arrimahaas oo dhan jiraan sidee ayaad ugu diyaar garowdeen ma jiraan baraarujin iyo wacyigelin aad u sameysaan dadka muslimiinta gaar ahaan Soomaalida runtii waa su'aal fiican oo xilligeedii taagan way jiraan nacam in bulshadeenana wacyigelin toos ah oo joogto ah inaan u sameeyney mesela bisha ramadaan intaanay bilaabin oo kale waxaan sameeyney wax liira active trainers shooting oo runtii aan Chicago uga yeeranay hay'ad dhan oo muslimno dadka tababarta hadii masaajidka Ilaahay ma keenay qof oo hub la soo galo oo nala damco wixii ay ku sameeyeen New Zealand oo kale see looga gaashanta annagoo dadka barnay waxa la yiraahdo maaragtay hide fight or flee ama ka baxso meesha ama isdifaac la dagaalin ama saad ku dhuuman lahayd dhammaan da'yarta iyo hooyooyinka iyo maaragtay mas-uuliyiinta masaajidkuna way wada joogeen waxaa kaloo ka mid ah runtii in aanu qabano workshopyo ku saabsan isbeddelada dalkan ka dhacay bulshaduna way arkaysaa mar walba jimco walba ay arkaan laba bilaysa iyo cruise-kooda wato hub wato meeshii jooga way arkayaan marka arrimahaas way socdaan waxaa sidoo kale iyaduna barbar socota mar walba in wax walba aan loo sheegi karin bulshada maxaa yeelay ma rabno bulshada inay masaajidda ka dido waxyaaba waxaa jiraan laamaha amniga si gooni aan ula wadaagno oo runtii iclaanka ama caamada guud ahaan aanan u sheegi karin maxaa yeelay ma doonayno dadku inay masaajidda ka didaan waa sidee isku xirnaanta iyo iska warqabka guud ahaan masaajidda gobolkan Ohio gaar ahaan magaalada Columbus qaasatan masaajidda ay Soomaalidu leedahay alxamdulillaahi kulley dalad baa jirta saad ka dhawaajisay sii kulley yiraa Somali Islamic Centers of Ohio lixda masaajid ee magaaladan ugu waaweyn ee mujtamaca Soomaalidu ama gacanta ku hayaan ama xoogiisu iyaga ay jamaacada joogta ay yihiin isku xirnaan iyo wada shaqayn toosa iyo talooyin isugu kaaya dabran baa jira waxaa jira runtii in aan si guud uga wada hadalno iyo si khaasaaba ma aragta waxyaabaha dalkan kusoo kordhay waxaa jira inaanu la wada shaqayno hay-addan care la yiraa oo runtii ah hay-adda lawyerka oo ah dadka muslimiinta ah waxaa jira kulamo joogta oo hadda care aan mar walba la qaadano waxaa jira inaan laamaha amniga iyo dadka madaxdeeda gobolkan ugu sarreeya aan kulamo la qaadano marka dadaalkaasu muddana waa jiray hadda wixii ka dambeeyna dabcan waa kasii kordhin doonaa marka aan dib ugu laabano arrinta ammaanka la xiriirta booliska ama laamaha amnigu ay idinka caawinayaan sidii loo nabadgelin lahaa ama ay ammaan u heli lahaayeen dadka kusoo tukanaya masaajidda ma jiraan dhalinyaro kale oo Soomaaliya oo sidaad sheegtay tababare la siiyey oo la shaqeynaya laamaha amniga haddii ay jiraan ma waxaa jira xil cayiman oo habeenkii ama maalinkii oo ay shaqeeyaan runtii marka laga yimaado labada bilayska ee masaajidku shaqaalaysiiyey oo cruise yacni gaarigoodana wata hubkoodana haysta waxaa kaloo jira intaanan dhalinyarada u iman in Franklin County oo kale bilayska jooga ay nagu kormeeraystaan oo isha nagu hayaan iyaga oo dharkii bilayska xidhan
ama iyagoon xirneen oo taas waxay ku tusaysaa marka dadaaladii hore ee sameeyney ee parkinada ay joogan xaafadaha noo dhoobay joogan masajidka ishii ku hayeen khaasatan bisha ramadaan waxa inta dheer saad ka dhawaajisay dhalinyaro dhowr iyo toban qof oo runtii tababar fiican haysta oo intuu masajidkan jiray ama aan ilaahdo masajidkii hore laga soo guuray jimca walba ramadaan walba ciid walba iyo xaflada walba oon joogno ee runtii masajidka ka warhaya oo banaanka taagan dareyskoodan xiran waxaa kaloo sidoo kale jira dad ogolaansho iyo permit u haysta hub oo iyaguna hubkooda sita oo jamaacada masaajidka ah oo xiriir toosa iyo mid hoosaba la leh dhalinyarada security uu isku wada xiriyeen waxaana runtii keenaya in masaajidda markaad aragto waa meeshii caruurta iyo hooyooyinka iyo duqeydeena iyo dadkii waalidiinta ay joogeen marka waajib weyn baa runtii inaga saaran wax walba sharcigu noo ogol yahay at the same time maratay isla markaana tabaabushaa inaanu galno shaqorseed waxaad ka dhawaajisay inay jiraan ururo xag jir ah iyo gruubyo isku xiran oo u abaabulan sidii ay dhibaatooyin u gaarsiin lahaayeen dadka muslimiinta magaalada Columbus oo ah magaalo ay Soomaalidu aad ugu badan tahay ama magaalada labaad ee dalkan Mareykanka haddii aad sii dhaxgasho maxaa xuga oo aad ka haysaan ururadaas runtii way fara badan yihiin wayna kala daran yihiin ururadaas dhammaantoodna waxaan odhan karaa waxay ka dambalmeen hooyo ah waa dareenkan islaamofobiya la yidhaah kuwa ugu cadcad laamaha amniga isha ay ku hayaan waxaa ugu horeeya qoladan la yiraahdo maaragtay Blackwood Surveillance Squad oo runtii saan hore u sheegnay dad ilaa 500 hadda gaaraya inta la og yahay isla markaana laamaha amnigu ay la socdaan waa kuwa waxaa la oran karaa runtii ugu maaragtay dhibka badan marka la eego fariimaha hanjabaada ay social media baraha bulshada ku soo qoraan waxaa ka mid ah Act for America kuwa la yiraahdo oo iyaguna ah kuwii maaragtay White House-ka hortiisa ku qabtay mudaharaadkii weynaa oo runtii isku dayay inay meel mariyaan sharciyo ka soo horjeeda in masaajid dambe laga dhiso waddankan Mareykanka waxaa ka mid ah kuwa la yiraahdo Prayer Bureau of Islamic American Islamic Relations oo iyaguna runtii qayb ka ah maaragtay dadka dhibkan wada masaajidda hortoodana mar walba ku sameeya mudaharaadyo hubaysan Texas saanu la socono kale waxaa ka mid ah kuwa la yiraahdo Islam is Evil oo iyagu ka soo bilowday waagii New York meeshii dhacdadii xumeed ka dhacday la rabay agteeda in masaajid laga dhiso waxaa ugu daran iyaguna oo jira Kansas Patriots kuwa la yiraahdo oo idaacaduhuba ay soo qoreen in ay qoysas Soomaaliyeed oo ilaa 200 gaari apartmentyo ku nool inay qarxiyaan oo iyaga iyo hubkoodaba la soo bandhigay way fara badan yihiin waxaa kaloo ka mid ah kuwa la yiraahdo ma aragtay Patriots First ama America First marka waxaasaad arkayso dhan waxay ka wada midaysan yihiin in masaajid dambana aan laga dhisin dalkan dadka muslimiinta aan la cabsi geliyo waxayna qayb ka yihiin ayaan daro halku dhagiyadan runtii fowshaxun ee ka soo baxaya maaragtay maamulka dalkan joogay ka dhanka dadka muslimiinta ah marka laga tago isku xirnaanta masaajida muslimiinta gaar ahaan kuwa Soomaalida xiriirro ma la sameeyaan masajiraan kulamo aad la yeelataan dadka aan muslimka ahayn diimaha kala haysta oo aad u bandhigaysaan in diinta Islaamku ay tahay diin nabadgelyo diin xariis dadkaas ma u gudbisaan fariinta Islaamnimada annagoo ka duuleyna runtii daraasaadkii aan kula wadaagay ee ahaa in number aad u sarreeyo 72 gaari kara dadka waddankan ku nool aanay la kulmin qof muslima baa waxaanu reer Abubakar aan kulli qaadanay maamul ahaan iyo community ahaanba in aan la xiriirno dadkan diimaha kala duwan kaniisadaha sinagaga iyo tembelada annagoo ku marti qaadayna masaajidkeena barnaamijka waxaa la yiraahdaa Meet a Muslim mararka qaarkood 100 isugu timaada community-ga masaajidkeena marka hadiyaday siiyaan raashinka mujtamaacina Soomaalida lagu yaqaan loo kariya sidoo kale waxaa loo qaybiyaa ma aragtay warqado iyo kutubo quraanka ah waxaana ay helaan fursado ay nagu weydiyaan diinteena Islaamka iyo barnaamijkaas aad buu runtii u najaxay waxaa kaloo jira inaan xiriir toos la leenahay oo mar walba hadda 2 cisho ka hor way joogeen meesha ay mar walba yimaadaan barnaamijka Meet a Muslim baa la yiraahdaa si joogto u yimaadaan khudbooyinka jimcaha oo kale way ka soo qayb galaan hadday noqoto ardayda jaamacadda hadday noqoto kuwa laamaha amniga ahmiyadeenuna waxa weeye bal dadka in ay bartaan muslimiintu waxa ay yihiin si marka loo yeelan karo dadka diimaha kala duwan ay u yeelan karaan iskaashi ku saabsan qadiyadka caamka ah ee naga wada dhexeeya dhammaanteen maxaa yeelay waxaynu ognahay kaniisadaha dadka madow waligood waa la beegsan jiray dadkan Jewish community-ga yuhuudda waa adartaa sida loo beegsado waxaanu dhan wuxuu ka soo imanayaa fikir cunsuri ah oo beegsanaya dadka laga tirada badan yahay
oo waliba anagu aan ugu heer dadka muslimiinta marka taas anagu qasabtay uu jiraa barnaamijkaas waana mid aan u dardaarmayo inay dardar geliyaan masaajideena kale ee mujtamaca Soomaaliyeed diinta islaamka waxaa la sheegaa ama lagu tilmaamaa diinta ugu faafista badan ama ay dadku ugu qaadasho badan yihiin dunidan casriga ah ma jiraan dadyow aad u bandhigteen oo barnaamijkaas meet a muslim aad kula kulanteen oo qaatay islaamnimada الحمد لله رنتي وان ارين جرتا او ولي بدراسداس دالكان امريكا وي ودينتا دالكا مريكنكا او في دت بدن ويان ددكا اد كوسو غولن افريكان امريكان اسكاي ددكان لاتينو غارنتي اوو بدن وي جيران او دي الله نغا اقبلو وعمل ما ارغتي الله سبحانه وتعالى مش نغا اقبلو وحا دحد مثلا بيل غودهيد ان الى سغال قف او كلي اي كوسو مسلمان مساجد كان ماركا قاردو حنا نكون كران دد الهي ما ارتهنون لدمعو مساجد كيماده لكن انت بدن وا دد مجتمعين keenan waa dad waxa jira shelf dhan oo loogu talagalay dadka aan muslimiinta ahayn kutub af english iyo af spanish ku daabacan ay yeelan marka waa runtii waxaan aragnaa marka qaar kood bishii 9 ilaa 10 qof dadka badan inay iimanayaan marka qaar kood waxaa loo qabtaa barnaamij jira islaam oo wan asaaska iyo mabaadiida islaamka la baray marka waa barnaamij jira ilaahayna waxaan weydiisanayna inuu naga aqbalo ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd ma jira wax fariin ah oo aad u gudbinayso dadka muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku daawan doona oo la xiriira dhibaatooyinka iyo arrimahan haatan soo cusboonaaday in jawaabtida labaan u kala qaadi waa runtii su'aal aad muhiim ah mid waxay ku saabsan tahay dadka masuuliyiinta ka masaajida iyo mu'assasadka islaamiga ah ee Ilaahay bari iyagu kala xisaabtami doono midna waa dad mid ku saabsan shacabkeen masuuliyiinta waxaan leeyahay marka qaar kood runtii ceeb waxaa jirta marka runta la isu sheego in aanan xil iska saarin masaajidka qaybta ay dumarku ka soo galaan waana arinta ugu muhiimsan maxay la waa meesha caruurteenu ay ka soo galayeen ay ku jireen hooyooyinkeenu ay joogeen marka qaar kood marka qaabka loo dhisay masaajidda waxaad arkaysaa albaabka dumarku ka soo galaan in qaybta qashinka iyo xagga dambe uu yahay xil badan aan iska saarin waa ceeb aan guud ahaan leenahay loona baahan yahay in laga gudbo waxaan marka u soo jeedin lahaa mas'uuliyiinta waa midda koowaad albaabada dumarku ka soo galaan in la xiro oo ragga iyo dumarku hal albaab ay ka soo galaan iyadoo marka aan saar leenahay kama wadno isdhexbood ee waxaan ka wadnaa in xaaladaha amniga maanta jira lagu baraaro hadii taa aan la sameyn karin waa in bilays la hor dhigo albaabka dumarku ay ka soo galaan oo sida qaybta raggaba bilays loo hor dhigo qaybtii hooyooyinkeen iyo gabdhaheen iyo caruurteen ay joogaan la hor dhigo taasi waa muhiim waa midda labaad dariska inaanu isbarno mar walba ceebta nagu dhacda waxay tahay dariskii masaajidda dariska la ahaa ee barkinadoodii ma si khalad ah u isticmaaleena qashin baan guriyahoodii ka hor daadinayna nacayb islaamku ma arinta kordhinaysa waxa loo baahan yahay ramadaanka ka hor in dariska lala xiriiro security badan la sameeyo barkinadooda la amaan galiyo qeylada laga yareeyo waayo waaqican ku jiraan ognahay midda saddexaad in runtii in xiriir toosan lala sameysto hay'adaha amniga ma aha inaanu ka cararo hay'adaha amniga hay'adahan waddanka dadka ilaaliyaan baan qayb ka mid ah haday noqoto homeland security haday tahay FBI haday tahay police ka dhamaanteen waxaanu ka midnahay dadka ay ilaahay suugada ilaaliyaan in xiriir hoose lala sameysto in miisaaniyad gooni ah oo ka badan marka qaar kood miisaaniyadaha lagu bixiyo dacwada ka socota masaajidka loo qoonday security ga maxay leey runtii maanta safety iyo amniga wax walba ka miimsan waxaan tilmaamaynaa in tababaradan active trainers shooting la yiraahdo oo la qabto in masaajidu ay sameeyaan oo dadkii la baro alarmku xagu ku yaala haduu dab dhaco ama la soo galo xagee loo cararaa in la ogaan karo masaajidka haday wax ka dhacaan oo dibadda loo baxo imisa qof baa ku jirtay in la ogaad oo la ogaan karo weeyaan oo inta qof ay ku tukanaysa laga warhayo waxaan sheegaynaa in jamacadu ay aqoon u leedahay dadka hay'adaha amniga la shaqeeya ama security-ga masaajidka waxaa kaloo iyadana jirta in masaajidda loo baahan yahay mar walba in ay bartaan wax la yiraahdo suspicious activity midalan qof ba masaajidka soo galay waliga maadan arag waxa uu eegay qof ma aragtay aan jamacada ka mid ahayn waa inaad u tagi karto salaami karto oo ma lagu caawiyo oran karto qofka marka wuxuu ogaanayaa in la soo jeedo marka waxyaabahan falalka shakiga keenaya in dumarkana la baro ragana la baro sida darteed hadii gudaha la soo galo ay jamacadu garan karto qofka ku cusub oo salaami karto haday ka shakiyaan security-ga masaajidka ay u sheegi karaan waxaan ku soo gabagabeynayaa in kor loo qaado barnaamijyadan isbarashada dadka diimaha kala duwan maxaa yeelay runtii kaniisadahan shacab badan baa ku hoos jira
dadkan yahuuddu meesha ku cibaadaystaan shacab badan baa ku hoos jira. Shacabka iyo innagu waxaanu ka wada simannahay arrimo badan, waxaanu ku kala duwannahay arrimo badan. Waxaanu ka wada simannahay waa in la xoojiyo marka oo ku saabsan amnigeenna, ku saabsan waxyaabaha si guud inoo wada saamay. Marka adigu inahaasaan hadda arkaa oon u dardaarmi lahaa runtii mas-uuliyiinta masaajid, shacabkana waxaan si guud ugu odhan lahaa in mar walba ay la shaqeeyaan sekuuritiga iyo maamulka masaajidka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Horseed Nuux oo ah afhayeenka dalada masaajidda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ay ku midaysan yihiin, ee marka magacooda lasoo gaabay ee loo yaqaano SICO, isla markaana ah agaasimaha masaajidka Abuubakar Sidiiq, oo aynu ku wareysanaynay barnaamijkan gaarka ah oo aynu kaga hadlaynay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku soo kordhay shucuubta muslimiinta ee dalkan Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. tan iyo intaynu ku kulminno barnaamij mid ka lamid ah, waxaynu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.